waxaan ku faraxsanahay maanta inaan hortaaganahay dadkii ilaahay darajeeyay diinta ilaahay faafinayay tusaalihii nabi maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee ummadda ku hagaayay waxaan la sheegin oo aan rabaa inaan sheego in culummadu ay yihiin dadkii dhaxlay ambiyada alle waxaana qof walba oo muslim og yahay inaanay ambiyadii ka dhaxlin lacag guryo iyo dahab midnaba waxa keliya ay dhaxleen ay tahay aqoontii alla lagula xiriiray sidaas awgeed waxaan rabaa inaan naftayda tan xukuumadda iyo tan shacabka Soomaaliyeed inaan kula dardaarmo inaan aqbalno waxay culummadu inaga mudan yihiin siinana tixgelinta ugu sarreysa oo ay leeyihiin bani aadam sababtoo ah waa dadkaas ilaahay karaameeyey culummada Soomaaliyeed waxay u dhaxeeyaan dadka oo gobol iyo qabiil ma lahan waxay ahaayeen kuwii lagu fakan jiray mar walba oo dhib jiro waxaan qirayaa in maanta la joogo maalin noocaasa khayr baan arkaayo qiiman dareemee qardhay ma nabadba qalbigay khushuucay qiiraay qaadee qardhay ma nabadba ay reer tara ku noolow tub dheer waxaan u soo maray inaan tashanno kow dhaha wada tashanno laba dhaha isla talinno saddex dhaha tawfiiq gaarna afar dhaha isku tashanno keligeen shan dhaha see waa galgaduuday ma nabad baa galmudugay ma nabad baa dhuusamareebay ma nabad baa gobonnimadii soomaaliyay ma nabad baa gacaltooya xamar ka timide ma nabad baa carro fog baan idinkaga nimide caabud baaqday ma nabad baa magaaladii ilaahay lagu caabudayey caabud waaqday ma nabad baa shacabkii dawladnimada ciseeye oo caabud waaqay ma nabad baa marta culus baan sidaaye caabud waaqay ma nabad baa dhulkii geela cascasaaye oo caabud waaqay ma nabad baa dhulkii gabdhaha cascasaaye oo caabud waaqay ma nabad baa caabud waaq maanigaa ka dhigay cadanta loo dhoofo amar baan ka nimidnay xeraaley ma nabad baa waa idiin soo xaraystay xeraalow ma nabad baa xiisaan qabnaaye xeraalow ma nabad baa xushmad baan ximbaarsanay xeraaley ma nabad baa xal baan xeerinaynaaye xeraalow ma nabad baa magaaladii culummaday ma nabad baa maanta waa maalin weyn in badan baan sugaayay inaan xeraalo imaado ilaahay baa i keenay meel badan baan tegey oo roog cas la ii fidiyey meeshii ugu qiimaha badneed oo maantay la isoo marsiiyey waa meesha la ii dhigay hiddihii iyo dhaqanka dhaxalkii hooyo iyo lama huraankii waa mahadsantihiin geyigii ayeeyiyo guri ceelma nabad baa gogashii ugaaskii oo garabkii ceelbuuray guri ceelma nabad baa gurigii gorfayntow gacaltooyo dhowrow guri ceelma nabad baa
سفي عن ذي ما مغلو حرنتي جناسي قوية قري علم النبض با دول قدودانو سي قدودان ويا قري علم النبض با قرار أري يجي رسحن كهضني قري علم النبض با سلام قالتويو نجا قدوما رير قري علو labadaydii gacmooday geestii waqooyay gaalkacyoy ba nabadba geesiyaal la magac dhabo geygii lagu yaqaano gaalkacyoy ba nabadba halgankii gumaysiga gobonnimo udirirka dhulkii lagu yaqaano gaalkacyoy ma nabadba gurigii cilmiga iyo diinta lagu gudbinayay ruuxday gogoshu taallaaye gaalkacyoy ma nabadba ra'iisul wasaare geesiya cabdirasaaq xaaji xuseen geyigii uu ka yimid mudugay ma nabadba markaan idin leeyahay waa dhammaatay wakhtigii la cabsan jiray wakhtigii la shakin jiray wakhtigii cadow aan tabar lahayn oo ummadda soomaaliyeed been u sheegi jiray wakhtigaas waa la soo dhaafay mana aqbalayno taariikhdaas cod dhammaan dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan marka waxaan leenahay haddii reer marko ay iska xoreeyaan cadowgii inta kalena maxaad isaga xoreyn weyseen sababtaan isaga xoreyn weyseen waxaan leeyahay waa inaad jawaab u heshaan halhayskii reer markood oo ahaa sax madow caanihiisa wixii caddeeyey cibaaro leh maaho walaalaheenna waqooyi waxaan ka mahad celinaynaa safarkii ku salaysnaa qarannimada iyo dhiiranaanta ee dhalisay midnimadaas ay ku keeneen calanka waxaan ka garaabaynaa wax walba oo tamasho ah waxaana leenahay waxaan diyaar u nahay inaan soo celinno gacantii aad keenteen mid la mid ah ama ka weyn macnaheedu waxay tahay soomaali haddii aan nahay waxaan nahay walaalo aan kala maarmayn dadkeenna halkan joogana oo ka mas-uula dowladda iyo dhammaan shacabka reer koonfureed waa inaan aqbalnaa dadaalkii ay muujiyeen walaalaheenna waqooyi waxaan leeyahay marka qofna jirkiisa barkiis kama maarmo dunida maanta aan ku nool nahay oo dagaalku yahay xeeladaysi dadku ay difaac isu yihiin tiradoodana lagu tartamo khayraadka la isku dulmiyo maskaxda la isku gumaysto walaala-aan lama noolaan karo in dadkaas soomaaliyeed oo isku duuban ay fahmaan in haddii ay ka sogaan dowladnimada inay soo dhisaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo 275 xildhibaan iyo siyaasiyiin inay ka khaldan tahay haddii aad rabtaan wixii halkan laga sheegayo inay dhaboobaan waa in qof waliba uu qayb ka qaataa doorka uga aadan isaga ama iyada dowladnimada qabyaaladda iyo qaranka dumay waxaa aasaas ka ah musuq maasuqa oo meel walba aabba iyo hooyo u ah kulligeen aanu midowno inaan musuq maasuqa la dagaalno dowladnimadii soomaaliyeed oo isu keeni lahayd ummadda soomaaliyeed soo celin lahayd karaamadeenna soo dedeji lahayd dib u heshiisiinta aanu midowno dhexda u xiranno dhib bay rabtaa aan ka wada shaqeyno